runtii fariintaasi loo soo jeediyay dawladdu soo jeedisay shacabka Soomaaliyeed xoojinaya waxaan muxuu ahaayay bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyay inay muxuu ahaayay darxumada iyo dullinimada ku jiraan muddada dheer dadka Soomaaliyeed waa dad xora waa dad qable oo han leh waa dad sharaf iyo qiimo badan weeye geeskan Afrikana taariikhdooda ku suntay inaanan muxuu ahaa cidina aanay khasbi karin oo aanay ku khasbi karin waxaanay doonaynin sidaa darteed dadka Soomaaliyeed 15 sano oo runtii ururadaasi ay si muxuu ahaayay gardarra oo xooga u gumaadayeen inay ka dhiidhiyaan oo soo ceshadaan nabadgelyadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda waa ku hambalyeynaya ummadda Soomaaliyeed inay jiritaankeeda ilaashato maxaa yeelay dagaalka ku socdaay waa dagaal dabargoyna weey waa dagaalka ina baday macaluusha iyo muxuu ahaayay iyo abaaraha ayaan u nuglaano maxaa yeelay dhulkeennii wabiyada ee quruxda badnaa ee wax soo saarka badnaa waxaanu looga shaqaysan kari waayo waa nabadgelyo xumo weey dadkeennii karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee 15 sano ku dhintay waxay ku dhinteen waa gardarro weey marka inay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed baraarugaan oo ay jiritaankooda ilaashadaan oo wiilashooda la muxuu ahaa doodsiiyay ee la muxuu ahaa marin habaabiyay ka reebaan ee muxuu ahaa fikirka qaldan waa mid runtii aan bogaadinayno weey waxa kale runtii aan muxuu ahaayay bogaadinayaa muxuu ahaayay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan muddada dheer u soo shaqeeyay ee runtii muxuu ahaayay ahaa tiir dhexaadka dhaqaalaha waxaan markaasi labadoodaba kula dardaarmaynaa sida fariinta ka muuqatay yaanay noqonin maalkiina iyo muxuu ahaa maskaxdiinu mid loo adeegsado in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed lagu baabaasho in haldoorka Soomaaliyeed lagu laayo in dawladnimada Soomaaliyeed lagu wiiqo in karaamada ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo oo ay noqdaan kuwa muxuu ahaa gaajo iyo dacdarro iyo nabadgelyo la'aan adduunyada muxuu ahaa u dalan doolan inay noqon kuwa dalkooda sharaf ku yeesha oo dalkoodu meel la maal gashado oo muxuu ahaa dhaqaalahoodu kobco oo noloshoodu kobco aanay noqon waxay dhalinyaradeena faraha badan ilaa muxuu ahaa shaqal ay yihiin waa nabadgelyo xumo waa dalkeennu la maal gashan waa dalkeennu la aamini karin waa dalkeennu lagu noolaan karin in laga dhigay marka in halka laga baxay waa mid muhiim ah weey waxaan markaas leeyahay maalkaaga yaan loo adeegsanin in dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah lagu ciribtiro inaan loo adeegsan waxa weeye waxa la isweydiinayaa sida xadiisku inoo sheegay aakhiro halkeed maalkaaga ka keentay xageed se ku bixisay waa su'aalaha ku hortaala weey marka inuu maalkaaga noqdo mid muxuu ahaay nafta muslimka lagu gooyo waa mid muxuu ahaay ku sugaysa jawaabteeda weey marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ganacsatada Soomaaliyeed inay si wada jir iskaga xil saaraan oo muxuu ahaay dhalinyaradeena la marin habaabiyeen ka soo celiyaan fikirka qaldan ee looga dhigtay gumcu rasaaso dadka Soomaaliyeed laaya laga dhigay muxuu ahaay inay muxuu ahaa ka soo noqdaan oo maalka lagu qaatana dibadaha loo dhoofiyo oo dad badan ay ka macaashaan iyaguna gumca noqda waxaan u tacsiyeynayaa kuwa maanta ku dhintay muxuu ahaay Kismaayo oo hotel shacab degan yahay oo dad shacab degan yihiin galay ee gumca laga soo dhigay ee muxuu halka isku qarxinaya ee ku dhimanaya waxay helayaan aysan jirin adduunyada iyo aakhiradoodii markaasi habaabiyay marka noocaas oo kale inay noqdaan dad bay fariin u diraysaa dad bay macaash u tahay aan joogin halkan oo ka faa'iideysta waxaas oo kale marka inaan noocaas oo kale iska qabanno oo muxuu ahaa waajahno oo si wada jir u waajahnaay waa mid aan ku khasbannahay weeye jiritaankeenna ilaalinaysa weeye waxa fariin u dirayaa dhalinyarada la marin habaabiyay ee daroogada la siiyay ee muxuu ahaayay laga dhigay rasaastii dhacaysay laga dhigay gumcii dhacay laga dhigay inay fahmaan inay nolol jirto inay muxuu ahaa shaqaysan karaan inay diintooda si sax ah muxuu ahaayay ay ugu dhaqmi karaan inay dadkooga la noolaan karaan inuu dalkoogu barwaaqo gaari karo inay taa fahmaan weey marka taasna waxaan kula leeyahay dhalinyaradaasina inay ka soo noqdaan ay dadkooga dhinac ka raacaan weey marka waxaan fariinteedu tahay war maalkaaga hadday ganacsato noqoto hadday muxuu ahaay qof shaqaysta noqoto hadday ruux kasta noqoto waxaan leeyahay ka joojiya inuu noqdo hub mid loo siiyo rasaas mid dadka muxuu ahaay lagu laayo mid dalkaaga lagu burburiyo inuu noqdo waxaan ka shaqaynaynaa waa nabad waxaan ka doonaynaa waa barwaaqo waxaan doonaynaa waa dadkeenu muslima waxaan doonaynaa waa iyadoo masaajidadii lagu soo noqday oo diinta si nabadgelyo loo dhiganayo oo muxuu ahaay uu ka socdo
wacdiga iyo daraasaadku ay masaajidada ka socdaan taasaynu muslim ku nahay laakiin kuma noqonayno gumc rasaasa kuma noqonayno taasi waa baabiinteena weey waa waxa maantayna haysta weey marka idinku dheeraan maayo fariinta la idin soo gudbiyay waxay daaran tahay inaan si wada jira dhammaanteen isu taagno inaynu dalkeena qiimo iyo sharaf u yeelno ummadeennana badbaadino meel nabada oo lagu noolaan karo oo horumar samayn kartana aynu mustaqbalkeena iyo dalkeena aynu ka dhigno waa mahadsantii